saxaafadu waxaan u doodayna waxa waaye inay cadaalad marka ay wax galaan helaan oo cadaaladda la geeyo anaka ayagana marka wax laga helo in cadaaladda ay helaan oo ay maxkamadaha u dacwoodaan laakiin midda layaab kale ee aanan aqbali karin waxay tahay in ayaga cadaaladda laga hor istaago ayagana cadaalad darro lagu sameeyo tusaale wariye abuuja saddex bil iyo dheeraad oo xabsi ku jiray hadda saddex habeenuu ku jiraa xabsiga dhexe saddex bilo wuxuu ku jiray xabsi aan la ogeyn cidna aysan arkin ehelkiisana uusan arkin saxaafadduna aysan arkin wax lagu soo eedeeyey ilaa hadda saacaddan aan hadlayno eed loo soo jeediyey ma jirto eedda shabaabnimo iyo waxa la sheegay xataa eed maaha maxaa yeelay eed xeer ilaaliya soo og waxaan ognahay waxa eedda lagu sheegay in warqadii wasaaradda warfaafinta soo qortay ay ahayd wasaaradda warfaafintana waray samaysaa moogiyo eed ma soo ogto marka ilaa hadda abuuja wax eed oo rasmiho loo soo jeediyey ma jiraan marka eedaysana xataa weli sabab u noqdo ma hayna anaga inuu laga gardaran yahay xaqdarin lagu xiray ilaa haddana lagu haysta anaka aaminsanahay laakiin maalinti eediisa xeer ilaalintu keento oo abukaatayaasha abuuja loo soo gudbiyo maalintaasaan eediisa arki karnaa inuu eedaysan yahay waxaan rabnaa marka saxaafadda soomaaliyeed inaan u sheegno guud ahaan wariye abuuja xaq wuxuu u leeyahay saxaafaddu inay dhinac istaagto marka inaa u midowno sida aan dhinac istaagi lahayn haddii uu gardaran yahane in gardarada lagu caddeeyaan rabnaa haddii laga gardaran yahane in cadaalad uu helo magdhow uu helaan rabnaa haddii ilaahay yidhaah sooma iyo s j sna waxay ka shaqaynayaan abukaatan ugu qabteen haddana ay u hayaan inay abuuja uu cadaaladiisa helo waxaan rajaynaynaa labada isbuuco soo socota insha allahu sida ugu degdegsiyaha badan inuu heli doono waxaan leenahay marka wariyaasha ama ha noqdo abuuja ama kuwa kaloo damiinka ku jooga sida wariye gurbiye waxaan rabnaa in cadaalad ay helaan gurbiye waxaan ognahay inuu laba bil ku dhawaad isagana hadda uu kusii dhow yahay xilliga uu damaanadda ku joogo usan waxba qori karin wuxuu u xiran yahay aan ognahay waa madaxtooyada soomaaliya oo uu qoraal ka sameeyey covid-19 cudurka halista ahay ku saabsan waxaa la yaab laheed in madaxtooyadu ay qoraal soo qoreen ay ku codsanayaan in kiiskiisa dib oogis lagu sameeyo taasoo marin habaabin ah waxaan ognahay wariye gurbiye inuu u xiran yahay aad ay u soo jeediyeen madaxtooyada soomaaliya waxaan ognahay madaxweynaha soomaaliya inuu saddexdii may sheegay inuu xeerka ciqaabta saxaafadda inaan loo adeegsan wariyaasha uu ballan qaadayo ka shaqaynayo waxaan rabnaa marka madaxweynaha soomaaliya inuu gurbiye dacwadi madaxtooyadu kusoo oogtay uu kala laabto